si wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, waa barnaamij gaar ah oo idinkaga imaanaya magaalada London oo aanu ku eegayno faafka fayraska korona iyo saameynta uu ku yeeshay dalka Soomaaliya. Barnaamijkan gaarka ah waxaanu waraysiyo kaga qaadi doonaa dadka aanu isleenahay, way mudan yihiin in wax laga weydiiyo arrimaha fayraska korona ee ku saabsan Soomaaliya iyo weliba guud ahaan geeska Afrika. Maanta waxaa barnaamijka marti inoogu ah Maxamed Maxamuud, Dr. Fuje oo ka mid ah guddiga dhowaan dowladda Soomaaliyeed ee u asteysay inay xakamaynta fayraska korona ka qayb qaataan. Dr. Fuje, soo dhowow ku soo dhowow BBC Soomaali, aad iyo aad u mahadsan tahay inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho. Ugu horreyn, haddii aan ku weydiiyo, waa shalay waxaad ku dhawaaqdeen in tirada ugu badnayd dalka Soomaaliya laga helay. Maxaa meelo idin yaalla, Dottore, oo aad doonaysaan in aad faafka fayraska korona ku xakamaysaan xilliga hadda la joogo? Waa mahadsantahay BBC du waa su-aal fiican weeye. Annagu sideedaba awooddeenu intay la-eg tahay ayaan dhaqaaqaynaa, Ilaahayaan kaashanaynaa, shacabkeennana waa kaashanaynaa haddii aan la idno, awooddaasna waa dhaqaajinaynaa. Waxaanu samaynay oo Ilaahay hadda jira in isbitaal uu jiro loo asteeyey in dadka cudurka qaba lagu daweeyo. Isbitaalkaas qalabeyn fiican baa ku socota, qaarna waa la joogaa. Waxaan intaas kaloo aan samaynaa testin in loo helo dadka la geeyo meeshaas oo la baaro cudurka kusoo baxo wax loo qabto. Waxaan kaloon samaynay isla meeshaas jooga call center, meel dadku ay wici karaan 449 la yiraahdo, oo qofku markuu waco saddex arrimood uu qofku loo sheegayo. Waa la wacyi gelin karaa qofka, oo wacyigelin baa ku socota. Waxay kaloo tiraysaa qofka haddii la warsado oo calaamadihii lagu arko in qofkaas talo fiican la siiyo, hadduu u baahan yahay qofkaas xaalkiisa inuu liitana inta loo diro ambalaas lagu socdo. Marka ambalaasyadana waa diyaar, call centerkaasina waa diyaar. Dadka kaloo call centerku wuxuu kaloo identify gareeyaa dadka meydka, haddii meyd la sheego oo cudurka u dhintay, asagaana in loo diro tiim dhaqa meydkaas oo duuga. Marka taasi waa qodob meesha yaal. Marka waxaa loo diyaarsan wacyigelin xoog badan oo socota oo media oo dhan ka socota, iyo meelahaas loogu talagalay in dadkiina lagu daweeyo laguna baaro wixii kaloo yimaadana lagula socdo. Call centerkaasi marka Soomaaliya oo dhan baa laga wada isticmaali karaa, oo gobollada xataa waa laga soo wacaa si loo siiyo wacyigelin iyo tilmaamo ay ku habboon yihiin. Waa gartay, Dottore. Call centerka iyo isbitaalka Martini baad ka hadlaysa ee loo asteeyey in fayraska korona lagu xakameeyo ama looga hortago ama lagu daaweeyaba, tayada iyo awooddiisu halkee bay la-eg tahay? Magaalada Muqdisho dad malaayiin gaaraya degan, marka ma isleedahay isbitaalkaasi taye iyo awood marka la yiraahdo waa uu ku filan yahay inuu baahida Muqdisho dabool, ugu yaraan dalka kaleba ha joogee? Waa su-aal fiican wey iyaduna. Inuusan aysa ku filnayn annana waa ognahay, dadka dhanna waa ogyihiin. Laakiin haddana waxaanu kaloo aanu qalabeyn ku bilownay iyadana isbitaal kale oo iyadana loogu talagalay. Hadba sidaasaan ku soconayna oo ku wadaynaa. Waxaana kaloo arrinkan daba socda iyaduna barbar socota waxay tahay wacyigelin xoog badan oo dadka wax loogu sheegayo oo tusaalooyin lagu siinayo iyo waxay uga hortegayaan. Waxaa iyaduna barbar socota in magaaladii habeenkii lagu bilaabay bandowbay ku jirtaa, habeenkii in buufis lagu bilaabay magaaladii, waxaa barbar socota bandow oo bilaamhaya 8 habeennimo ilaa iyo 5 aroorti socota. Marka intaasoo dhan la isku daray, hal tilaabo kali wax ma tiri kartee. Ilaahay baa waxa rajaynaynaa inay xakamayntu noo fiicnaato intaas. Waa gartay, bandowga dad laga reebay, haddii aan bandowgaas wax ka weydiiyo, dad baa jira laga reebay oo ay ka mid yihiin dadka muhiimka ah baa la yiraahdo, ay ka mid yihiin wariyaasha. Shalayna wariyaal la hadalna waxay inoo sheegeen ciidanku dhibaateeyeen. Halka waxaa la dareemayaa inay jirto is-ogaansho la'aan u dhexaysa adinka oo guddiga ah soo saaraya amarada iyo ciidanka ammaanka ee magaalada Muqdisho ka howlgala. Horta saas hadday dhacday, waxaa ka jawaabi doonaa su-aashaas jawaabteeda istale. Ciidanka ammaanka loogu talagalay instruction baa la siiyey, waana loo sheegay. Haddii hadda khalad dhaco, khalad waa dhici kara. Bidaan marka hore bilowga leeyahay khalad waa dhici karaa, laakiin marna ma ahan wax ku talagala anu u maleynayo inay tahay. Waa garta, haddii aan soo gudbo, dad dhibaato gaara qaba oo ay ka mid yihiin dadka caruurta ama dhalinyarada derbijiifka ah ee magaalada Muqdisho habeenka aanan hooyga haysan,
ee bandowga oo iyaguna saameynta ku leeyahay maxaa idinkaga yaala? saaxiibu arrinkaasi waa arrin muhiima weeye. waxyaalaha laysku soo qaadayna ka mid tahay maxaa dadkaas loo qaban kara, sideedaba dan yar oo dhan maxaa loo qaban kara magaalada tan, haddii sida adduunka kale la sameeyo la yidhaahdo iyada dhanba waa la xirahaya, la socoma habeen iyo maalin, waa garanayna dadkeenu garab rarto awood yar weeye kama bixi karaan warkaas. arrinkaas waa arrinka keenay in bandow waqti mucayana ah la gooyo, la go-aamiyo si dadku ay fursad ugu helaan inay waxna qabsan karaan oo shaqaysan karaan loo helo weeye. dhalinyaradaas rajiifka ah iyo kuwa kaloo jooga meelaha lagu soo barakacay waa isku qaybkaas weeye. waxaana filayaa ganacsatadii Soomaaliyeed iyo dowladda iyo inta sama jacayl ah oo dhan in dadkaas ay u gurman doonaan si ay u quudiyaan uga warqabaan dhibka looga yareeyo. waa mahadsan tahay. bandowga intaanan ka bixin aan ku weydiiyo goormuu ku egyahay? bandowgu waqti mucayana looma qaban. markaan aragno in arrintu ay isbedeshay, xakamayntu ay fiican tahay, dadku dhaqdhaqaaqa ay yareeyaan, kala fogaanshihii fysicalka iyo tii bulshaduba ay hirgasho, dadka ay maaskigii qaataan, gacmihii iyo waxa loo sheegayo dhan ay hirgeliyaan, waxay noqon doontaa in markaas qiimeyn dabaad loogu laabto oo markaas ama la hakiyo ama lasii kordhiyo. waxay ku xiran tahay hadba sida jawaabta ay u timaado iyo sida cudurka xakamayntiisa ay u soo baxdo. waa garta dr faje, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. su-aal kale haddii aan ku weydiiyo, xarumaha baaritaanka ama qalabka wax lagu baara ee Soomaaliya yaala, haddii aad tiro dhaba ka haysana inoo sheeg, haddii kaletana qiyaas ahaan maalintii imise qof ay baari karaan magaalada Muqdisho? horta waxaa jirta qalabka annaga hadda noo yaallaa waa waxaa la yidhaahdaa real time PCR. waa midka adduunka dhan laga isticmaalo, wadamada badan ay samaystaan oo raadinaya hiddesidaha viruska raadinaya waay. marka awooddiisu ma xuma, laakiin annagii ma suurtagal maaha inaan qof walba baarno, ma noo suurtagalayso. waxaa jira waa qalab qaaliya, reagentiskiisana annaga warshadaheennu ma soo saaraan, wax tiro badan ma hayno. marka hadba waa inaanu u reserve garayno dadka aad iyo aad u liita iyo dadka moderateka meel dhexaadka u jiran oo u baahan in la geeyo weeye. marka waxaa kaloo yaallaa qalabkaasu garowana waa yaallaa, argeysana waa yaallaa. Okay. marka waana lasoo badinaya haddii aan laydno, markaasaan arki doonaa. waa garta aad iyo aad oo masata, laakiin sax, laakiin haddii halkaas caddayno dadka la baaraya waa la kala xulanayaa miyaha, siday u kala daran yihiin dadka loo baara? waxa yar markaa haysato oo aysan kugu filnayn, waxaad nafta badbaadadeeda tiriyaad kala sooc inaad samayso waa ku qasban tahay, oo dhakhaatiirta ay sameeyaan siay suurtagal u noqoto dadka aada ugu baahan inaan loo weyn testiga. laakiin haddaan dhihaano magaalada dhammaan baaraynaa, u malayn maayo inuu usbuuc noo gaarsiin karaayo. shalay, waxaa soo baxay ilaa 37 kiis oo cusub, maalintii ka horreysana waxaan filayaa inay ahayd 36. marka awoodda maa intaa ku eg, mase dadka suurtagalka ee noqotay in la baaro ayaa intaa ahayd? may awood intaas kuma eka, dadka badanna waa la baari karaa. waxay ahayn dadkii call centerka la soo xiriiray oo sheegtay calaamadaha, sheegtay dadkaasi ahaayeen. waa garta, ma ahayn marka dadku iska yimid ma ahayn. warkaas waa cadiya. su-aal oo waxaa jirta, dottore dhaliil, laydinkugu soo jeedinaya in aad xogta baaritaanka soo saartaan saq dhexe dadku markay hurdaan, yaa xogtaa u baahan xilliga? horta dhaliil hadday tahay waa qaadanaynaa, hadday dhaliil tahay. laakiin waxaan rabaa in naloo garaabo, waxaana lakugu garaabayaa waxay tahay dad yaraa meeshii jooga u tababaran, waa qalab cusub oo hadda yimid weeye. suurtagal maahan marka inaanu aan ka hor lasoo saaro shaqaalahaas, markay soo saarayaan waqtigaasa shaqada ka baxayaan ka waran. waa garaabida u baahan tahay arrinkaas, maahan arrin ku talagala iyo maahan, laakiin waa in naloo garaabo weeye awooddiya intaas lagu geysay. waa maadsan tahay. Soomaaliya way xiran yihiin garoomada diyaaradaha ee laga soo galo, dad badan oo Soomaaliyeedna way xayiran yihiin, guddigiina wax xil ah ma ka saaran yahay dadkaas dibadda jooga ee Soomaaliyeed sida dalka loo keeni lahaa markay yimaadaanna loogu samayn lahaa wadooyinka habboon ama wanaagsan ee loo mari karo in la yareeyo faafka fayras corona? arrinkaasi discussion ku jiraa, waxaan rajeynayaa in mar dhow war ka soo bixi doono insha allah.
دكتور محمد محمود فوجي آدي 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 وماسنتهي وقتك آد نسيس برنامج كله أو كسابسن فاف كفيروس كورونا يصير الله حكمن كرويان وإذن سوكت بين دونا يجا أو تحن أو حد كلا سعون كرتان برتنا فيسبوك يو يوتيوب